Abdullahi Ali Ahmed adoo cala geys oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynimo ee dalka. Ugu horeyn ayaa hambalyihii bogaadin wuxuu u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maadaama maalinta ciidul fitriga ay foodan ugu soo haysa. Waxaan halkan hambalyo muqadam ah uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda ciidul fitriga. وحنا ليه كل عام أنت بالخير. شدوا كله وحوم هم بليه ودري قدون كل هذا أقل برلمان كسوماليا. إدوان لقو دورته مقالة تن مقدسه. وحاكلون هلكن وقف أيدي سنة يعني أنا يجن وهم بليه قدون كل هذا أقل عصب بلو إسبدله. وحنا رجينا إن شاء الله مستقبلك إن أي كسو دبالن ضلكن يدتك سبب إن هرمر يو إسبدل إن خالي لقو ذي هاي. waxaan halkan Abdullahi Cali Ahmed adoo cala geys ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka isla markaana ah isbeddel doon. waxaan halkan ku cadeynayaa mar labaad inaan ahay musharax madaxweyne hormuudna ka ah isbeddelka cusub. wabillaahi tawfiiq. adoo cala geys oo ah rugcada siyaasadeed isla markaana wax badan ka soo shaqeeya gudaha waddanka. Cabdiraxmaan Kambaal Goobjoog, Muqdisho. Bimalo Center Molka Bimalo Bari dhaweyd aanu baawur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimalo Center xog balaaran ma naga siin kartaa ha Molka Bimalo oo bulshadu ay bilooyin badan sugeen ayaa albaabada loo furay maxarunta ganacsiga ee Bimalo baashaal ha u maleeynaa baana hawaasnimo bilaash ma aha hadalkaygu Bimalo Center waa mall baaxad weyn oo boqolalshay oo kala nooc ah barta aad ka helayso qiimuhuna boqon oo goys ma aha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kasto baahidaadu tahay badeecati u dambaysay baladkeena looga adeegto ha ahaato electronic baakadaysan wax kasto suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso Bimalo Center Maalka Bimalo waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyay waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan make-up tayadiisu sareyso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimalo Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyeen Bimalo Center xarunta ganacsiga ee Bimalo barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimalo